dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa raashin gargaar ah oo loogu talagalay dadka abaaraha ay saameeyeen waxa ay kala wareegtay dowladda China. Deeqdan dowladda China ay ku wareejisay hay'adda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ayaa gaaraysay 264 tan oo bariis ah oo u dhiganta 5280 kiish oo 100 kilogram ah iyo 264 tan oo qamadi ah oo u dhiganta 5280 kiish oo 100 kilogram ah. Munaasabadda deeqdan lagu wareejinayay waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee hay'adda Sodma Cabdirashiid Maxamuud Xasan, gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin, iyo safiirka dowladda deeqdan soo dhiibtay ee China. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya China, waxa uuna sheegay in dowladda Shiinaha ay diyaar u tahay in ay garab istaag u muujiso dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Your Excellency, Mr. Commissioner Mahmoud Mualim Abdullahi, our Somali brothers and sisters. Mudane gudoomiye Mahmoud Mualim Abdullahi, walaalahayna Soomaaliyeed gabdho iyo wiilalba, aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan ku soo wareejiyo gargaarka bini'aadamnimo ee dowladda Shiinaha ugu talagashay shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Sidaan wada ognahay, xaaladda abaarta waxay gaartay meel halis ah. Madaxweynaha iyo dowladda waxay qaadeen tallaabooyin muhiim ah oo looga jawaabayo dhibaatada, waxaana beesha caalamka ka go'an inay taageeraan dadaalada socda isla markaana ay qayb ka qaataan badbaadinta nolosha dadka. Dad badan ayaa i weydiiya maxay dowladda Shiinaha gargaarka u siisaa Soomaaliya. Waxaan ugu jawaabaa Soomaaliya iyo Shiinaha waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo saaxiibtinimo ku qotoma. Maadaama saaxiibadeena ugu fiican ay ka mid tahay Soomaaliya, waa inaan u soo gurmannaa marka xaalad adaga ay soo wajahdo sida abaarta haatan jirta 2011, 2016, iyo 2017. Markii Soomaaliya ay ku dhufteen abaaraha iyo macluusha, Shiinaha safka hore ayuu uga jiray dalalkii soo gurmaday. Xilligan la taagan yahay, Shiinaha wuxuu sameynayaa wax kasta oo uu awoodo sida uu ku caawin lahaa shacabka Soomaaliyeed ee aan saaxiibada nahay. Sida aad dhabarkayga uga jeedaan, waxaa yaala mucaawino bariis iyo qamadi isugu jira. Bariiska waxa uu ka baxay beeraha koonfurta dalka Shiinaha, halka qamadiga uu ka baxay waqooyiga. Waxaa loo soo dhiibay in lagu badbaadiyo nolosha dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin ayaa mahadcelin u soo jeediyay dowladda China, isaga oo xusay in deeqdan la gaarsiin doono dadka tabaaleysan ee abaaruhu ay halakeeyeen. Waxaan mataqaanaa halkan kusoo dhaweyneynaa dowladda aan walaalahanahay ee China oo safiirkeeda uu nagala joogo. Runtii oo maanta ay nagula wareejinayaan halkan raashin ay noogu deeqeen dadka walaalaha aannahay dowladda China iyo shacabkeedaba. Runtii waxaawaaye ma ahan markii ugu horreysay oo ay noo soo gurmadaan xilli adag oo runtii aan u baahnayn. Waxay noo soo gurmadeen abaarihii iska daba dambeeyey oo sida abaartii 2011-kii dhacday, abaartii 2017-kii dhacday, markastaa nagama maqnayn. Runtii waana ku mahadsan yihiin. Midda kale, iyagu abaartan kale lama joogin dalka Soomaaliya intuu xurimada qaatay ilaa hadda. Dowladda walaalaha China waxa waaye wax badan ay dalka ka furisay. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Jowhar. Runtii waxaan xasuustaa beerihii iyo kirihii Jaynaha iyo arrimihii ay ka qabanayeen. Runtii waa ku mahadsan yihiin horumarradii ee dalka weligood adduunkood ay ka hayn jireen. Hay-addan oo runtii bedeshay wasaaraddii gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka oo hadda lagula wareegay loo baxshay ama hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka, runtii wax badan la soo qabteen. Waxaana kulley rajaynayaa in arrintii ay hay-adda wasaaradda lagu dijireen runtii inay hay-addan la sii wadaan. Waana ku soo dhaweynayaa haddii Ilaahay irada safiirku inuu mar nagu soo booqdo xarunteyna. Mudane safiir soo dhawow, waa ku mahadsan tahay qaanqabashadiina iyo walaaltinimadiina iyo garab istaagiina. Waana mataqaanaa waxa waa inay kaga mahadcelinaynaa shacabka oo walaalaha nahay. Waa ku mahadsan tahay xilli adag oo runtii loo baahnay ayuu raashinka noo yimiday. Dabcan raashinku kana ma ahan ku kalanto soo socdana wuu jiraa. Aada u mahadsantihiin boqolkiiba boqol kusoo dhawow. Xasan Kaafi, Xaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.